Assalamu alaykum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Halkani waa shabakada wararka ee Gra TV qodobada aad xilligan daawan doontaan waxa kamida buuq iyo sawaxan hareeyay fadhi ay yeesheen baarlamaanka Puntland kadib markii qaar kamida xildhibaanadu ay soo jeediyeen in baarlamaanka laga raro magaalada Garoowe lana geeyo qarbo xilli ay ciidamada mucaaridku ku hanjabeen in ay weerari doonaan xarunta baarlamaanka. Mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya loona haysto dambiye musuqmaasuq oo la horkeenay maxkamadda gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab oo bilowday inay dib ula wareegto fariisimihii ay dhowaan wareejiyeen ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ADMIS oo iskaga baxay gudaha Soomaaliya iyo walaac xooggan oo durbadiiba laga muujiyey arrinkaasi. Faahfaahina dheeraada oo ka soo baxaya muwaadin u dhashay waddanka Kiiniya oo lagu dilay agagaarka garoonka diyuuradaha Dancadde ee magaalada Muqdisho. Waxaad sidoo kale daawan doontaan beesha caalamka oo war ka soo saartay xiisadaasi karaar qaadatay ee ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliland. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allah uu dalay raalli ka noqday diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashada boon mar kale daawadayaal halkani waa Gra TV xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka leh ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Macad ka Daarul Xufaad waxa uu idin ogeysiinayaa inuu qaadanayo harday cusub oo habka onlineka ku baran doona xifdinta iyo barashada quraanka kariimka. Haddaba wixii faahfaahin inta dheer kale xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaabo magaalada Garoowe, buuq iyo sawaxan xooggan ayaa hareeyay fadhi ay golaha wakiilada Puntland ku yeesheen magaalada Garoowe ee caasimadda maamulkaasi kadib markii qaar ka mid ah xildhibaanadu ay soo jeediyeen in si ku meel gaar ah xarunta baarlamaanka looga raro magaalada Garoowe lana geeyo magaalada Qardho maadaama ay korortay xiisadda ay wajahayaan baarlamaanka sababa la xiriira hanjabaadda ka imaanaysa ciidamada mucaaridka ee ku sugan duleedka magaalada Garoowe. Buuqa iyo sawaxanka ayaana xoogaysay kadib markii xubno kale oo ka tirsan baarlamaanku ay ka soo horjeesteen qorshaha lagu rarayo xarunta baarlamaanka laguna geynayo magaalada Qardho. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Puntland mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay wehliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad mudane Cabdilcasiis Cabdullaahi Cusmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa shir guddoomiyey fadhiga 14-aad kalfadhiga 12-aad ee golaha wakiilada maamulka Puntland. Fadhiga maanta oo qorshe hawleedkiisu u ahaa ka shaqaynta wax ka beddelka xeerka ilaalinta iyo maaraynta deegaanka dowlad goboleedka Puntland oo xukuumaddu ay soo gudbisay ayaa durbadiiba bilowgiisa waxaa hareeyay buuqa iyo sawaxanka ka dhashay soo jeedinta ay la yimaadeen mudanayaashani ka tirsan golaha wakiilada Puntland. Xildhibaanada baarlamaanka ee soo jeediyey mooshinka la xiriiraha in fadhiyada baarlamaanka inta ka dhiman waqti xilliyoodkooda loo wareejiyo magaalada Qardho lagana raro Garoowe ayaa ku dooday inay jirto cabsi xooggan iyo qatar aan suura gelinaynin in baarlamaanku si hufan u guto waajibaadkiisa. Soo jeedinta mudanayaashani waxay timid iyadoo maalin ka hor ciidamada mucaaridka uu horkacayo ninka lagu magacaabo Jeneraal Jimcaale ay ku hanjabeen in ay xoog ku joojin doonaan fadhiyada baarlamaanka haddii ay isku dayaan in ay sameeyaan wax ka hor imaanaya xeerarka iyo shuruucda Puntland. Buuqa iyo sawaxanka oo muddo ka dhex socday xarunta baarlamaanka Puntland ee magaalada Garoowe ayaa markii dambe iska yara qaboobay iyadoo aysan jirin wax la isku raacay, waxaana intaa kadib la gudagalay shaqooyinkii baarlamaanka ee uu ku saabsanaa fadhiga maanta. Ugu horreyntii guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa hadal ka siiyey guddiga arrimaha deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada kaasoo aqrinta labaad ku sameeyey kadib la tashiyo uu la yeeshay dhammaan dhinacyada xeerka saameynta uu ku leeyahay. Aqrinta saddexaad kadib waxaa golaha wakiilada ee Puntland ay gudagaleen inay qodob qodob uga doodaan wax ka beddelka xeerkaasi.
wax ka beddelka xeerka ilaalinta iyo maaraynta deegaanka ayaa si faahfaahsan uga hadlaya arrimaha deegaanka guud ahaan waxayna doodiisu socotay maalmihii la soo dhaafay xeerka ayaa si faahfaahsan uga hadlaya horumarinta nolosha iyo badqabka dadka duur joogta dunyada habka ka faa'iideysiga kheyraadka dabiiciga ah habka waara oo xaqiijinaya mustaqbalka jiilka maanta kuwa barito dib u hagaajinta deegaanka iyo ka hortaga xaalufka iyo saameynta xun ee isbedelka cimilada intaa kadib xildhibaanada golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay cod aqlabiyad leh ku meel mariyeen ansixinta wax ka beddelka xeerka ilaalinta iyo maaraynta deegaanka dowlad goboleedka Puntland waxaana ogol u codeeyay 43 mudane cidii day ma jirto cid ka mustayna ma aanay jirin dhinaca kale xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland ayaa cod aqlabiyad leh ku meel mariyeen ansixinta gobolka cusub ee Ras Aseer oo horey loo oran jiray gobolka Gardafu waxaa ogol ugu codeeyay 44 mudane diidmo labo cid ka mustayna ma aanay jirin ugu dambeyntii waxaa xildhibaanada loo qaybiyay qabiyo qoraalka xeerka aasaasiga ah ee bankiga dowladda Puntland inkastoo ajandaha maanta uusan ku jirin doodani la keenay ee la xiriirdaha in shaqooyinka baarlamaanka loo wareejiyo magaalada Qardho haddana waxaa muuqanaysay in xildhibaano badan ay u ololeynayeen qorshahaasi iyagoo ka taxadaraya amnigooda kana cabsi qabaha suuragalnimada in ciidamada mucaaridku ay soo weeraraan fadhiyada baarlamaanka bishii hore aynu ka soo gudubnay ayaa ciidamada mucaaridku waxay weerareen fadhi ay golaha wakiilada Puntland ku lahaayeen magaalada Garoowe kaasi oo baarlamaanku ay ku ansixiyeen ka doodista dastuurka maamulka Puntland dad ku dhow 700 qof ayaa xilligaasi ku dhintay magaalada Garoowe kadib dagaal qaraar oo dhex maray ciidamada amniga ee Puntland iyo kuwa mucaaridka ee la yiraahdo Danab isla markaana taageerada ka hela siyaasiyiinta mucaaridka ah ee ka soo horjeeda Saciidani ciidamadani waxaa hoggaaminaya sargaal lagu magacaabo Jamcaale Jaamac Sakar iyagoo maalin ka hor dhoolatus ka sameeyay duuleedka magaalada Garoowe isla markaana uu ku hanjabay sargaal ka hoggaaminaya in ay weerari doonaan xarunta baarlamaanka Puntland xoogna ay ku joojin doonaan haddii ay la yimaadaan wax khilaafsan shuruucda iyo xeerarka maamulka Puntland oo ula jeeday haddii ay damcaan in ay wax ka beddelaan dastuurka maamulkaasi waxaana haatan loo badinayaa in ay xoogaysato dooda la xiriirtaha in fadhiyada baarlamaanka laga wareejiyo magaalada Garoowe lana geeyo magaalada Qardho si ku meel gaar ah maadaama uu qatar weyn ku jiro amniga xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland waa hagaag saaxiibayaal shabakada wararka ee Grad TV ayaa toos inooga dheehanaysan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka waxaa si rasmi ah uga bilowday maxkamadeynta mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya kuwaas oo loo haysto inay ku kaceen falal la xiriira musuqmaasuq iyo lunsashada xoolo dadweyne maxkamadda gobolka Banaadir oo qaadaysa kiiskani ayaa la horgeeyay 4 mas'uul oo ka tirsanaa hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya kuwaasi oo kala Abdullahi Maxamuud Cusuble agaasimaha waaxda socdaalka jaanibta ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Umar Macalin Nuur agaasima ku xigeenka waaxda ajaanibta hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Saabir Xasan Cabdi Nuur madaxa hubinta fiisa kordhinta ee waaxda ajaanibta hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Aadan Maxamed Cabdi maamulaha qabashada fiisaha ee waaxda fiisa kordhinta hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha dawladda eedaha loo haysto mas'uuliyiintani waxaa ka mid ah musuqmaasuq ku tagrifal awoodeed iyo lunsashada hanti dadweyne dacwadani waxaa maxkamadda gobolka Banaadir u soo gudbiyay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo ku sugan isla hoolka maxkamadda ee ay ka socoto dacwadani sidoo kale dacwadani oo hadda ka socota xarunta maxkamadda gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho waxaa toos loogala socdaa qaar ka mid ah warbaahinta Soomaaliyeed oo ay ku jirto warbaahinta qaranka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya ayaa xudun u noqotay baaritaanka kiiska musuqmaasuq ee hay'adaha dowladda Soomaaliya
iyadoo la rumaysan yahay in lacagta ugu badan ee dawladda federaalka laga lunsaday ay ku maqan tahay shaqaalaha sarsare ee hay'adaasi dhanka socdaalka qaabilsan. Dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaana bilihii ugu dambeeyay waday dagaal adag oo ka dhana musuqa iyo wax isdaba marinta kaasoo loo soo xiray mas-uuliyiin dhowr ah halka kuwa kalena ay baxsad ka yihiin waddanka. Hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliyeed iyo xeer ilaaliyaha qaranka ayaana tooshka ka daba qaatay mas-uuliyiinta hay'adaha dawladda iyagoo ka baaraya falalka musuqa iyo ku tagreefalka awoodda. Mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dawladda, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, ayaa weli lagu hayaa xabsiyada dawladda, kuwaasoo la filayo in iyaguna ay hortagaan maxkamadda gobolka Banaadir si loogu soo oogo eedeymaha la xiriira musuqa iyo ku tagreefalka awoodda. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed ayaa dhowaan shaaca ka qaaday ilaa 18 xubnood oo iskugu jira qaar u xirxiran dawladda oo la soo qabtay iyo 9 xubnood oo baxsad ka dalka kadib markii ay ogaadeen in lagu daba jiro falalka musuqmaasuq ee ay ku kaceen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacad ku maray in si la mid ah kooxda Al-Shabaab ay ula dagaalami doonaan musuqa iyo wax isdaba marinta la degay dowladnimada Soomaaliya. Waa tahay kooxda Al-Shabaab ayaa bilowday inay dib ula wareegto fariisimihii ay dhowaan dowladda ku wareejiyeen ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee iskaga baxay gudaha Soomaaliya. Arrintani ayaana durbadiiba laga muujiyey walaac xooggan xilli ay dowladda Soomaaliya isku diyaarinayso inay la wareegto guud ahaanba amniga dalka waddankana ay faaruujiyaan ciidamada shisheeye. Maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa dhowaan dib u qabsaday deegaanka Garilay ee gobolka Gado, halkaasi oo ka mid ah saldhigyadii ay wareejiyeen ciidanka ATMIS, gaar ahaana kuwa dalka Kenya ee ka howlgala deegaanada maamulka Jubaland. Arrintani ayaa durba si weyn looga falceliyey maadaama uu hadda bilow yahay qorshaha bixitaanka ATMIS, Al-Shabaabna ay bilowday inay dib ula wareegto fariisimihii lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Mursal Khaliif oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah guddiga difaaca ee golaha shacabka, ayaa si adag uga hadlay joogitaanka magaalada Garilay ee kooxda Al-Shabaab, isagoo tilmaamay inay tahay arrin niyad jab weyn ku ah dadka Soomaaliyeed. Mursal ayaa sidoo kale walaac xooggan ka muujiyey la wareegidda deegaankaasi, isagoo intaa ku daray inaysan gurmad helin ciidamada Soomaaliya ee ku sugan halkaasi. 5 maalmood kadib markii Al-Shabaab ay soo galeen magaalada Garilay, ma jirto wax gurmad ah oo gaaray ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa halkaasi, ayuu tilmaamay. Sidoo kale waxa uu sheegay in qabsashada Al-Shabaab ee Garilay ay muujinayso in kaalmo degdeg ah ay beesha caalamka uga baahan yihiin ciidamada Soomaaliya si ay u xoojiyaan ammaanka, sidoo kalena dagaalka Al-Shabaab ay ugu guuleystaan. Waxa uu kaloo xusay haddii aan la garab istaagin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay ka dhalan karto halis hor leh oo dib u soo noolayn karta kooxda Al-Shabaab ee hadda sii liicaysa. Xildhibaanka ayaa xusay in ay Al-Shabaab mar kale kordhin karto weeraradeeda, sidoo kalena ay isku ballaarin doonto dhul ballaaran oo hor leh haddii aan hadda laga hortegin gulufka ay waddo. Haddii ciidamada dowladda Soomaaliya aysan si degdeg ah u xoojin beesha caalamku, waxaa hubaal ah inay Al-Shabaab kordhin doonaan saldhigyada ay ku leeyihiin xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Waxaa dhici doonta in magaalooyin badan ay hoos yimaadaan gacantooda, taasi oo khatar gelinaysa amniga iyo wanaagga bulshooyinka labada dhinac ee ku nool xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan kooxda Al-Shabaab ay beegsi ku bilowday saldhigyadii ay ka baxeen ciidamada ATMIS, waxaana ugu dambeeyay saldhigga deegaanka Arbaco oo ku yaalla duleedka magaalada Muqdisho oo ay weerar ku qaaday kooxda Al-Shabaab. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya qasaaraha ka dhashay weerar culus oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku soo qaadeen duleedka magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ku beegsadeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Weerarkani oo xigay dagaalka foolka fool ah ayaa ka dhacay deegaanka Arbaco oo ku yaalla duleedka deegaanka ceelasha biyaha ee dhaca inta u dhaxaysa magaalada Muqdisho iyo Afgooye.
xubnaha weerarka soo qaaday ayaa beegsaday saldhigga ay ku sugnaayeen ciidamada dawladda oo ku yaalay Arbacow iyadoo meesha ay isku farasaareen labada dhinac. Ilo deegaanka ayaa sheegay in dagaalka uu socday saacado isla markaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, balse ma cadda ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay. Xaaladda ayaa ah mid deggan, mana jiro wax hadalah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, kuna aadan weerarkaasi lagu qaaday saldhigga ciidamada dowladda. Saldhigga lasoo weeraray ee Arbacow ayaa ka mid ah saldhigyadii ay toddobaadyo ka hor ciidamada ATMIS ku wareejiyeen kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalmo ka hor ayay ahayd markii sidani oo kale ay Al-Shabaab dagaal ugu soo qaadeen saldhigga ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku leeyihiin degmada Daynele ee gobolka Banaadir. Weerarkaas waxaa ka dambeeyay xubno watay gaari hoomaya oo beegsaday bar kontrool oo ku taala waaxda Barwaaqo, gaar ahaana xaafadda Tiida, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Wararka Al-Shabaab intaanan ka dhammaanna, war saxaafadeed rasmi ah oo ka soo baxay dowladda ayaa lagu xaqiijiyay in dagaal ka dhacay xuduudda Galgaduud iyo Shabeellaha dhexe kooxda Al-Shabaab looga dilay ku dhawaad 100 dagaalame iyo saraakiil sarsare. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya hawlgalka Mareykanka ee caawinta ciidamada Soomaaliya ayaa waxay hawlgal qorshaysan oo cirka iyo dhulka ah ka fuliyeen deegaanada Galibaax iyo Ceel Qurac oo dhaca xuduudka gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha dhexe. Way isku urursanayeen koox ka tirsan qawaarita Al-Shabaab ayaa lagu yiri bayaanka dowladda. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa intaa ku daray hawlgalkaasi waxaa lagu dilay ku dhawaad 100 dagaalame oo ka tirsan qawaarita Al-Shabaab iyo saraakiil sarsare oo iyaga ah. Hawlgalkani waxaa gacan fiican ka geystay shacabka deegaanka oo wada shaqayn wanaagsan la yeeshay ciidamada qaranka ee hawlgalkaasi ku jiray. Sida lagu sheegay bayaanka, dowladda Soomaaliya waxay u mahadcelisay hawlgalka Mareykanka ee caawinta ciidamada qaranka oo gacan ka siiya hawlgalkani lagu burburiyay qawlaysatada qawaarita Al-Shabaab ee isku urursanayay deegaanadaasi dhaca gobollada Shabeellaha dhexe iyo Galgaduud. Waa tahay faahfaahina dheeraad ayaa ka soo baxaya dil maantay nin ajnabi ah loogu geystay agagaarka garoonka diyuuradaha Dancadde ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in ninkani uu dhashay dalka Kenya, lagu dilay goob uu dhisme ka socday oo ku taala degmada Wadajir, gaar ahaana meel u dhow garoonka Dancadde ee magaalada Muqdisho. Goob joogayaal ayaa inoo sheegay in marxuumka uu dilay nin hubaysan oo ku labisnaa dareeska ciidamada dowladda Soomaaliya, kadibna uu meesha ka baxsaday. Ma cadda sababta rasmiga ah ee loo toogtay muwaadinkani u dhashay dalka Kenya, kaasi oo ka shaqaynayay goob uu ka socday dhisme dabaqa. Sidoo kale, meydka ninka ayaa lagu soo waramayaa in la geeyay xarunta hay-adda dambi baarista ee CID-da magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa goobta gaaray, waxaana haatan ay halkaasi ka wadaan hawlgallo ku aadan inay soo qabtaan ninkii ka dambeeyay dilka. Ma jiro wax hadalah oo ka soo baxay dhanka saraakiisha ammaanka oo ku aadan dhacdadaasi, gaar ahaana toogashada ninkani oo argagax ku abuurtay shaqaalihii ku sugnaa goobta. Waxaana la soo wariyay in dhismihii ka socday goobtaasi gabi ahaanba uu istaagay. Ugu dambeyntiina, wakiilada beesha caalamka ayaa ugu baaqay dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliland inay isku dhimriyaan isla markaana ay qaataan go'aan aan dib loogu dhigaynin waqtiga doorashooyinka mar kale. Warmurtiyada ay si wadajir ah u soo saareen saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliland ka taageera doorashooyinka, gaar ahaan wadamada Australia, Belgiumka, Denmark, Ethiopia, Midowga Yurub, Germany, Netherlands, Finland, Norway, Sweden iyo dowladda Britain, ayaa lagu sheegay in dunidu ay ugu baaqayso hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliland inay gaaraan heshiis doorasho oo aan waqti dambe la luminaynin. Baarlamaanka Soomaaliland ayay sidoo kale ugu baaqeen inay buuxiyaan dalduleelada ka bannaan xeerarka doorashooyinka si loo qabto doorasho lagu wada qanacsan yahay oo ka dhacda deegaanada Soomaaliland. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa nagaynta. Nabadgelyo.